heshiiskaas siyaasadeed oo baarlamaanku uu ansixiyey oo madaxweynaha uu ku soo saaray sharci nambar 30 oo uu ku ogolaaday in heshiiskaas siyaasadeed uu noqdo heshiis lagu aado doorashada waxaa ku qornayd inuu ku egyahay 2021-ka. Waxaan rabnaa inay ku buraarigaan dadka u xilsaaran doorashada. Waxaan aaminsanahay muddada hartay bishan December ka hartay aaday muhiim u tahay. Waxaan aaminsanahay sharciga waa la socoteen annaga. Marka akhrisaan sharciga 17 September qodobka 3aad wuxuu ka hadlayaa ilaalinta firaaq dastuuriga iyo wadanka uu ka dhaco taa markaa sababi karta in hay-adihii dastuuriga qaar ka mid a ay dumaan. Waddan jira oo calankiisii United Nationska uu suran yahay in hay-adihiisii dastuuriga ahaa oo siyaadada waddanka hayay ayadoon kuwo kala beddelin meesha ay ka baxaan waa ka taxdirnay. Waxaan soo saarnay sharcigii lagu ilaalin lahaa waxaana la beddelay, hore loo beddelay qodob ka mid a qodobada dastuurka. Sharci nambar 30 wuu sii jiri doonaa ilaa baarlamaanka 11-aad laga dhaariyo. Aadan ugu faraxsanahay in ilaa hadda Ilaahay uu nagu badbaadiyey. Dadaalkii dadaalka annaga keliya ma ahana, Ilaah uuna badbaadiyey. Aad iyo aad u mahadsantahay.